بسم الله الرحمن الرحيم. آد يا آد بي أنا قال شرف إيه تاي إن هل كان عاوز هو جوك سدو أن كقريب قلو مناقشة أن كل سابسن موضوع ديمقراطي إني ماذا كوين يسوع مالي لأن آد وجود داتان إن كقريب قلو آد يا آد بن مبسوط وجاهي وحا كلو اون دوني يا هلكن ان كحسو وسلامو دادكي كسو شقيي ان نعاوى اسكوني مادنو او انسباير جروب اي وهر ريان اد بان وقوم هاد نقايا يا دادكي كلي لشقيي ارنتن فرديقا وان اكسن اي قروح بطن له ان اسكوكو نمد اد بي ام هاد سين وحا كنون اد السلام يا لبدا ولا لهايقا انو wada fadhino dooda ka qayb galaya waris xuseen ciga oo anigu si gooni aan u dhageysanayay hadalkeegii iyo walaalkay maxamuud haashi oo si balbalaadan u taabtay in badan oo dooniya inaan ka hadlana ka hadlay oo marka aan isku dayi doono deynteeda inaan soo gaabiyo dhalinyarada iyo rag iyo dumar halkan le ee fadhidana aad baan idinku maqayaa mahadnaqayaa sida quruxda badan le ee aad u soo fadhiisateen iyo dhegaysiga wanaagsan aad baad u mahadsan tihiin waa wax lagu yaqaano aniga intay taagtayda aan ku aqaano dadka dhalinyarada reer Somaliland aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku bilaabo anigoo caawa halkan ka xusaya qof inaga hooseeya oo kamid ahaa aniguna aanu ku saaxiibnay dadkii aan tiigsan jirnay macallimiinta noo ahaana ka mid ahaa oo ila bilaabay in doodaha waddankan la furo amba doorasha ha joogta mayaan doorasha jirine in dooda waddankan la furo oo laga xaajoodo oo la taataabto arrimaha waaweyn ee isku keen xidha haddii aynu nahay ummad is-ogol oo wax wada leh waa dr cali khaliif galay doorashadan waxaan doonayaa hadalkayga aan soo gaabinaya inaan horta dhowr arrimood oo preliminary points aan soo dhigo dabadeedna aan u gudagalo anigu mas-uuliyadda aan isa saaray ee ah bal inaan soo dhigo accounting doorashada dhacday dee wanaageega iyo adduunyada waxooda qurux badan ima jirta e hadday sidaa tahay dee malaa'ig baynu noqon lahayne waa bini aadam dee waxa dhiman deena iyadana in laga wada hadlo waa important markaa waxaan u soo horreysiinayaa dee doorashadani in badan baa la sugayay wakhti dheer oo dadka qaarkeed ay kaba quusteen inay iman doonto ayaa finally timid so that's good news dee waa may 15 sannadood ayaa la sugayay sida anigu aan warka ku qaatay waqti dheer marka inay dhacday finally waa wax macaanku lahaaye lagu diirsado laakiin dee aanan la iloobin deriska ku jira 15 sannadood baarlamaan intuu fadhiyo waqtigiisii uu dhaafay inaan la iloobin deriska halkaa ku jira ee aan lagu sakhraamin un dee wixii maalintaa dhacay doorashada aan lagu sakhraamin that's very important lesson there maxaa markaa qofku haddaad si objective u eegayso doorashadaa dhacday maxaa wanaagee ka soo baxay maxaa dhibaatooyina ee doorashadu ay na tustay doorashadu wax badanoo wanaagsan bay tegtay laakiin waxna way na tustay oo diirkay wax badan ka qaatay xagga quruxda iyo wanaagga doorashadu ay keentay maxamuud aad buu ugu sharxay marka isaga waan ku raacsanahay arrimaha uu soo bandhigay laakiin dhowr baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo ta ugu horreysa dee waxa weeye nabadgelyo iyo nidaam degan in doorashada lagu galay meel walba adduunyada doorashadu waa jibbo miidhan aad bay jibbo u leedahay jibbo weliba xumadi ku jirto ayay leedahay oo dee maraykanka oon joogaba sidaas waata weli imika weli meelaha la ysku haystaa ilaa imika waddanka maraykanka ya dee in 200 sannadood ku dhowna doorashooyin bay gelayeen marka in si nabadgelyaa oo waddanku degan yahay doorashada loo galo waa guul Somaliland raasamaal u noqonaysa ayaa aniga ila tahay talabaad in doorashadaasu markii ay dhacday tiradii
codka la bixiyey iyadana la dedejiyo oo dadka degdeg loo gaadhsiiyo si shakigu aw u yaraado iyaduna waxay la tahay waa very important achievement oo in aynu ogaano. Way jiraan dee kuraasi laysku haysto oo weli xaggii tirada laysku haysto, laakiin inteeda badan waxay iila muuqatay inta yareen dirsay inteeda badan in la kala adkaaday dadkii tartamayey oo sidaa laysugu duceeyey ayaan warka igu soo gaaray. Taasuna waa qiimo weyn ayay leedahay. Waxaa kale oo faa'iido weyn leh oo dadka reer Somaliland adduunyada tusay qiimahooga iyo dadka ay yihiin iyo haddii ay wax goostaan inay qaban karaan, iyadoo cudur weyne adduunyada uu ka taagan yahay oo dhul badan doorashooyinka qaarkood dib loo dhigay. De Ethiopia waa arkayaa dagaalka ka dhacay markii layidhi doorashada dib loo dhigo yaa bilaabmay dagaalkii u bilaabmay. Marka iyadoo pandemiga culus ee adduunyada khatarta ku ah oo dad badani halkan ay nagaga dhinteen, welina cudurkaasi uu waddanka taagan yahay in doorashada la galo, waxay aniga ila tahay inay tahay guul weyn oo dadka reer Somaliland u soo hoyatay. Ta ku xigta maxamuudna carabka uu ku dhuftay, waxa caado u ahayd ummadda soomaalida amba innaga Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotee taariikhda ahayd kulbo qofkii dowladda hayaa waqtiga dadka hayaa xukuumadda joogta inay markiiba faraha la gasho doorashada inay kala rogrogto oo ay wax kale soo geliso oo dee quwadda dowladdu marka ay noqoto mid aad iyo aad u qalin daarta dadku nidaamka ay codka ku bixinayaan iyo waxa ay doonayaan. Somaliland taasu kamay dhicin. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa aad bay ugu mahadsan yihiin edabta ay u keeneen dowladdii ay u keeneen inay dowladdu edab yeelato, inay garteen oo dadka loo daayay inay doorashada codka bixiyaan waa arrin weyn oo qurux badan. Maanta waxaan la sheekaysanayay qolooyin ajnabiya oo inoo yimid oo ka qayb galaya malaha Berbera Barito iyo 26 June casuumaddeeda oo ka yimid Guinea Bissau iyo Niger iyo dhulkaasan maanta la qadaynayay. Dee waad arkaysaa wajigooga markaad uga waranto iyo inta ay og yihiin quruxda wanaagsan ee halkaa ka dhacday oo Afrika iyo adduunyadaba daris u ah. Dad cusub oo dhalinyaro u badanna in ay soo galeen baarlimaanka cusub iyaduna waa guul wanaagsan oo energy cusub oo baarlimaankii ka muuqan doona sidaan rajada aynu filayno. Dadka reer Somaliland dowladdooduna sida maxamuudu sheegay inay kharashka intii sii badnayd bixisay oo aynu ka yar baxnay soomaalidu baryada aad iyo aad baa looga yaqaanaa adduunyada soomaalidu inay yihiin dadka qaar ka yidhaahaan nation of beggars waxun bay baryayaan goor walba. Marka inaynu shilinkeenni intaynu urursannay inagu iska bixinay intaydii badnayd kharashkii ku baxayay waa wax qiimo weyn leh oo lagu diirsado. Waxa kale oo aniga xaggeyga ugu dambeyn qiimo weyn leh, waddankan anigu waxaan sheegay 5 sannadood muddo laga joogo laba two civics laba waxaanu leenahay dad ayaa waddankan markaad siyaasadda ka hadasho civic groups waa laba dad category hadalkooga analysiskooga gunta waxay gaaraan wax walba ay qabyaalo tahay tribalism wax walba waa qabyaalo oo taariikhda waddankana ku jirta intaasi waa group. Dhanka kalena waxaa jira dhalinyaro soo baxday particularly in the last 5-10 years soo baxday oo aniga ii muuqatay oo ah youth civic mentality inay soo baxday. Labadaasaa maanta isku haya Somaliland taariikhdeedu waxay noqonaysaa iyo mustaqbalka halka u tegayo. Halkaa waxaa ka socda tartan adag. Marka waxaa jira siyaasiyiin iyagu shaxda ay ciyaarayaan goor walba waa rehebel iyo rehebel iyo rehebel iyo rehebel iyo siyaasiyiin ku doodaya maya waxaa soo baxay civic culture dad maskaxdoodu ay tahay qarannimo iyo citizenship soo baxay. Dee maanta doorashadaasi waxaa ka markhaatiya in laba qof khaasatan laba qof aanay qabyilana lagu soo dooran musuqmaasa kalena aan lagu soo dooran ee lagu soo doortay codkooga hadalkay bixiyeen maskaxdooda wixii ku jirtay in lagu doortay. Maxamuudna waa kii ka dhawaajiyey oo Batuun iyo Mooge dee waxay markhaati ka yihiin different voting block in Somaliland ayay markhaati ka yihiin. Mustaqbalkuna halkaas ayuu yaalla. Marka qolooyinka weli miciyihii qabyaaladu ay ku jirto ya dad baa ka hor imanayo maanta soo socda waa kuwa markhaatigii durba miiska soo dhigay ee guuleystay.
taasuna waa wax lagu diirsado oo hamad cusub kugu gelinaysa mustaqbalku inuu ka duwanaan doono taariikhdiina soo marta. wax badan oo kalaan ku dari lahaa laakiin waqti ma hayo. waxaan doonayaa macaanku hadduu kaa yahay inaan qaraarkan idin taabsiyo. dee maaha un dee inaan sacabku tumanno goor walba dee guul walba waxa la socda diqsiba la socda caana guul. marka inta laga eega dhanka kalena waa important. maxaa marka xagga qaraarka ka imanaya doorashadaas qaarkood waa la taabtay. waxa ugu horeysa aniga sida ay la tahay markaad degaysato as a researcher aad degaysato dadka baarlimanka soo gelayay mudanayaasha baarlimanka soo gelayay waa rag all of them. that's the tragedy. anigu ma arag taydinka malaha deyga og laakiin ma arag mana maqal meel lagaga doodayo arrimaha waaweyn ee waddankan somaliland hor yaalla. faqriga waddankan curyaamiyey haddaad inuu damqanayso maalin walba si waad arkaysaa meel lagaga doodayo ma arag taa ma arag. warka dadka baarlimanka ka soo gelaya ee candidateskii arrimaha inay ka hadlaan taa ma arag. waxaa kaloonan arag in qarannimadu qiimaha ay leedahay aanan arag sida loo sii kor loogu sii qaado ee shaxdu goor walba ay tahay qabyaalad goor walba ay qabyaalad tahay. ree hebel ma soo baxeen markay soo baxeenna maxay heli doonaan ayaa socota soodamaadir taanoo anigu waan arkay. waxaan arkay dibitaatiyaasha intooda badan intaan la sheekaystay iyo intii aan dhegaysanayay dadku ii warramayeen individual interest anigu inaan baarlimanka galo rather than waxaan ka wakiilahay block public interest baan ka wakiilahay aniga shaksinana. waa cudurada ugu waaweyn ee somaliland curyaamiyey curyaamin doonana haddaynaan tahay iska reebi. doorashada iyo baarlimanka la gelayaa waa national civic project, maaha dan yaroo shaksiya oo qofku uu meesha ku tegayo. hadhowna laga yaabo inay 15 sannadood ku dhegaan oo halkaa fadhiyaan. taasina anigu waan arkay. waxaan arkay doorashadii markii ay dhammaatay intaan maqlayay xisaab cusub in la galay oo ah suuqii sayladdii wax lagu kala iibsanayay in la galay anigu waxaan u bixiyay taa flea market. flea market waa bacadlihii siyaasadda in la galay. kolkaa hudheelka aan deganahay waxa ka socdaa wax kale ma taasoo kuma la iibsanayo kuma inta la siiyo kuma codka halkaa bixin doono kuma raaci doono waxaasaa lagu jiray. dee taasuna waxay xoqaysaa oo ay caddaynaysaa dadka ballaadhan ee somaliland baadiye magaalo yar magaalooyinka waaweyn codkoogii ku bixiyey inuu waddanku hore u socdo ayay qoon u keenaysaa cusub. taasina waa dhibaato. waxaa kaloon arkay haddii qabyaaladda iyo corruptionka codka la kala iibsanayo ay xundhur u noqdaan somaliland waxaa dhacaysa markaa dimuqraadinimadii aynu doonaynay inaynu sii dhisno oynu sii adkayno inay dimuqraadinimadii markaa daciifto. labadaas way iska soo horjeedaan inay daciifto. taasina waa important. waxaa kale oo aniga aan arkay werisna dee waabay kitaabkaygii waa tii furtay waxa weeye maxaanku 80 qof baa la doortay 80 rag ah inay meesha ka soo baxaan waa khasaaraha ugu weyn maanta somaliland gaaray markaad qiyaaso khasaaraharaggii soomaaliyeedna waxaa lagu kari laayahay i don't know dhallinyaradu deena weli taasi iyagana ku jirto laakiin waxaa lagu kari laayahay wargarta inay jiraan haween walaalihiina oo idinka aqoon badan idinka caqli wanaagsan idinka ilbaxsan iyo idinka akhlaaq wanaagsan inay jiraan ayaa lagu kari laayahay. wartani war naagsan naga dadma naagtad codsin waxaasa iyo weli suuqa ku jira. marka anigu xanuunka ugu weynaan qabaa waxa weeye dadkii dumarkii somaliland oo ah hadday ugu yartahay 50% hadday ugu yartahay 40% ah dadkii codeeyey inay soo bixi waayaan waxa weeye caanaha quruxda badan leh waxa weeye oda fuulfuul ayaa ku jira. oda fuulfuulkuna waxa weeye dumarkii meesha ka maqan kale maxamuudna wuu taabay and this is very serious, extremely serious. waxa weeye dadkii walaalaheen ee barigaa deganaa aynu somaliland wada leenahay uu cali khalif ka mid ahaa allahu naxariiste way ka maqan yihiin maanta doorashadii hardly anybody. marka inay baarlimanka ballaaran ee 2018 ka maqan yihiin waa khasaaro weyn bay inoo tahay dibna way inoo riixaysaa
qoomiyadda sida loo soo noolaynayo ee waddankani loo wada yeelanayo hore loogu soconayo. Finally, waxay ila tahay maxamuudna wuu sheegay ilaa milyuun in ka badan baa registration-ka galay. Markaad qiyaasta eegto milyuunka inta ka badan 600,000 iyo waxoogaa ka badan baa codkii bixiyey, dee 400,000 in ku dhow oo registration-ka galay ayaan jirin. Marka waa inaynu isweydiinaa dowladda iyo aqoonyahanka iyo shicibku waa inay isweydiiyaa oo la sameeyo autopsy why 40% of the population who registered to vote ayuu iman waayeen, ma meeshay soo gaari waayeen, ma leynkaa ku dheeraaday, ya maxaa ku dhacay dadka. 15% waa la qaadan karaa margin of error, laakiin 40% inay aan la waayo waa su'aal inoo taalla weeye in la darso si aynu waqtiga soo socda doorashooyinka soo socda aynu uga sii shaqaynay inaan taasi nagu dhicin ee maximum citizen voting aynu u helno. Soo gabagabeeyo waxa weeye marka what are the lessons, maxaa laga baran karaa dee arrintan dhacday ee quruxda badan leh laakiin naafo badan ay la socoto? Kow, waxaa laga baranayaa inaynu noqon karno dad iska bixiya kharashka doorashooyinka lagu gelayo, inaan iska bixin karo. That's very important, waa deris wanaagsan. Marka wixii iminka ka dambeeya in lagu talagalo, ya intaynu xadhigga dhe haddii loo soomayo xitaa maalin iyo loo soomayo qaadka layska yardaynayo maalin iyo laba, haddii in aynu ku talagalno wixii iminka ka dambeeya inaynu nahay dad jeebkooga ka bixinaya oon u barya tageyna dunyada inaynu doorashooyinka galo. So taas waa important. Two points. waxa weeye nabadgelyada iyo degnaanshaha waddanku, khaasatan marka siyaasaddu yara xumadaysan tahay, in lagu dhego nabadgelyada iyo degnaanshaha waddankuna waa lesson aad iyo aad qiimo u leh aan idinku gubaabinayo. And finally, aniga waxay la tahay dhallinyaro, this country belongs to you. Odayaasha cumaamadaha sita waa la ixtiraam bay leeyihiin, taariikhda meel bay kaga jiraan, laakiin the country is yours. Marka dhallinyaradu inay bilowdo oo rag iyo dumar leh inaad bilowdaan sidaa iminkaba aad u bilowdaan, inaad sii dhistaan dooddu inay noqoto civic conversation ee reer hebel iyo bahdan iyo reerkan iyo waxaa laga baxo as much as possible. Waa dagaal adag laakiin way bilaabantay dooddaas, guulna durba way soo hooyatay. Taana waan idinku adkeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsanahay Professor Samatar, aad iyo aad bay nagu mahadcelinaynaa. Goor dhow xaggiina ayaa ku soo wareejin doonaa mikrofoonka. Mar walba waxaynu mahadcelinaa Sons of and Aspire Group, balse dhowr su'aalood oo kookooban mas-uuliyiintana waxaa ka codsanaya inay si kookooban ay inoogu jawaabaan. Waxaan ku bilaabaya.